way in nin mas'uulihi uu yiraahdo war meesha iska jooga waxba doorashada qaba qaniina waa nooc lagu ciyaarayo een wixii yaraa la soo dhodo dan nooc ay kula madaxweynuhu markaas een isagu dawo cadeeyba leeyahay isaga ra'yigiisu waa aan war anigu hadda inaan idin bedelo muhiim ima ah ee kan keenid doonaana inuu idinka ikiin dhaamayo ma aqaan idinka jooga iska jooga anna inaan jooga igala shaqeeyo darsul saaru hadda xasan madaxweynaha isaga madaxweynaha isaga ah darsul saaru ugama shaqeeyo siyaasad ugama shaqeeyo amni ugama shaqeeyo xiriir caalami ah ugama shaqeeyo wajahida qabaailka oo de qabaailka xitaa matelay ee gacan kuma hayo een laakiin xasan saasu rabaa Assalamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh kulan wanaagsan saaxiibayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah waxa martin noogu ahaa gudoomiyaha hore ee gudiga doorashada dadbanayd ee Soomaaliya mudane Maxamed Xasan Cirro gudoomiye Cirro wareysigan waxaan wax ka weydiin doonaa hadbeebaha wada loo galay inta uu socdo arrimo ku saabsan Soomaaliya iyo marxaladda hadda ay ku sugan tahay iyo shirki dhawaan magaalada Muqdisho uga furmay dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada oo madaxweynaha Jubaland uu ka soo baxay walina madaxdi kale ay ku sugan yihiin Muqdisho iyo waliba bal haddii xataa la isku soo laabto oo Ahmed uu soo laabto ma suuragal ma tahay inuu wax micno leh uu ka soo baxo ama lagu heshiiyo arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale khilaafka dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka u dhexeeya gudoomiye soo dhow marka hore aad baan ku soo dhoweynaynaa waa ilkaas waa dhowahay adiga iyo warbaahinta iyo daawadayaashaba waa idin salaamaya waad mahadsanta gudoomiye waqtigaaga adigana kaa mahadcelinaynaa waxaan ku horeynaynaa Soomaaliya marxaladda maanta ay ku sugan tahay barsawir guud ka bixi ilkaasoo in Soomaaliya muuqaalkeeda ama qaabkay hadda u dhigan tahay wax laga sheego waa wax u baahan in badan la qalo iyo waqti aad u fara badan Soomaaliya way xaalad badan tahay laakiin duruufta maanta ay taagan tahay markaan ka eegno dhinaca siyaasadda madaxweyne Xasan ayaa waqtigiisa labaad lagu jiraa laba sano iyo shan bilood baa u dhamaatay waxa uu hadhay hal sano iyo bar muddadiisii sharciga ahayd wax rasmiyaha dowladda oo hanaan siyaasadeed ahoo ilaa waqtigaas oo la taaban karo la dhihi karo way ka shaqaysay ma arko aan ka ahayn dhowr qodob oo dastuura oo iyaguna lagu muransan yahay oo aan cidii isku raacsanayn waxaa kaloo jira madaxdii maamul goboleedyada oo waqtigu ka dhamaaday oo iyaguna aysan caddayn sharci ahaan waxa ay ku joogaan meesha waxaad moodaa markaa in dhinaca siyaasadda hubanti la'aan badani ay jirto dhinacii amniga Soomaaliya waa un sidii wax badani iskama bedelin weli ururkii Al-Shabaab ee waddankii uu ka dagaalamayaa arrimaha amnigu waa liitaan hanaanka dowladnimadu wax la taaban karo la odhan karo waxaana iska bedelay ilaa hadda ma jiraan iyadoo ay sii dheertahay duruufihii kale ee dowladnimada ragaadinayay aad moodo inaysan weli meesha inay meesha kusii xoogaysanayaan marka gudahan xaaladda Soomaaliya haddaan ku koobo waa kartoon biyo kor sabaynaya runtii markaad dhiib u sii fakartana ay muuqdaan waxyaabo badan oo walwal leh oo ka imaanaya xubno dad dowladdii hogaaminaya oo ay ka muuqato madaxadayg anaa idhi iyo anay ii soconaysa taasoo aan marna u danaynayn in dadka Soomaaliyeed ay wax dhistaan waayo Soomaalidu waa dad qabaa'ila oo qabaa'il walba meel ku oodan yahay markaad fiiriso hanaanka qaab dhismeedkeedana ma muuqanayso nin oranaya aniga taan meel marsado baan ka fulin karayaa oo waddanka soo marka awalba waxay un ku soo socotay hayska kaca kufto wuxuun marba inta siyaasadda haysa ay ku wada tahay inay is ogoshahay
لكن هذا انتي بعد مدابة إني كلا تاجنت هاي يجو أي هرينا ده قبائلكم أي أكلا تاج تاجنا هاي إنه يصير شروح سياسة طه مذيني مكا مقدي بدن باكرة ولع بدن باكرة أودين عوال بقى لكن قارنا ده ظروفها حلين ده قارنا ووح أباهن إنسجل سينما الله أبارة أم ظروف كلية إن لو دين كرين مكا جودهن سوي جود وإنا حاس وحنا كديلا واتاي أنت أنا أقول قالين شركة مدرشة أرميه سو حرب أنا كوي ديو سؤال مدحونا حاس الشيخ محمود وده الله بشر مدحونا صار نقضي وحلو أركي نندل كوسو كان هوها نين أقوينها أنا هوها ومعلنها تضبطن وحي قبائل في الأشياء وين وآه وحي كخل دمي أفرت صنع هراء مدحونها يبلوينكي إن وحوى أفر سنة دم به ودي بس حدونه. أوكي. ااا دتك قار باق با إن في الأشياء اللي يقبل أن لجهن مدعوين حسن. حاوى عن مدعوين حسن إن دليله هي خلاصات كي أفر تسي سنة هراء وحكبرن وياه. إن أرين تاني هرت دور وشي بيعلاني صح. مركا حقيقيا إن دبلو نقضه. مواد. إن waxaan maleeyaa markuu dhowr bilood hayay shirki ugu horeeyay ee madasha ee Puntland ka maqnay waraysiyadii aan bixiyay sidii uu aan qiyaasay umbay wax u socdaan badmadeen wax u socdaan sidaasina waxay ahayd Xasan oo horey madaxweyne u soo noqday hadana mucaarad aha soo noqoshadiisa dadku waxay qaadanayeen mahmaadi ahayd qofka muslimka ah een laba gud لجمه وذا قنينه يعني قف كمر أقوم ضر ويكون يكر توح بك حمان كره لكن مر كله وشكذا يا هيد يعني مر يدقى الله هدقه لا بقر دقنا ده أنا استدقي بس مر كوا حير جينا يعني وغيران فهم كيس الدول اللي ما دو يعني كفي عن طاي انتي هرة لكن حسن قابك وضن كمر كويم وجهي وحد من الدقاب عن حتى ميل كقول نظام كدولة إنه السنة واد الخصص كلها هو حنك وضع تلما أنت وحيل كل وريج عم ما كده مسؤول تاعي وعد حيل وريج يسوي وحن دولة نمد واقر يسوي وورقة مسؤول ك وحا كل وريج تي ماش وتاجي هي إنها تحكي سي وض، وهي دولة نيويد عالم كدولة نيويد سنة صار شو شقيسة، لكن حسن وحي وحوقات هي قان كله آه، إن أنجاري قد يبو عليه، أنجي يلا بكون يلحية طبعا، لا بكون يتضبيه طبعا، ماشي أم بعشر كوجا، هالكاس أنك صوب لاب، وات، إذن المركز أساس كله هي وحوك على الدادي لا مه أمنية إذا ما دي hannaankii dawliga siyaasadii dawliga ahayd ee wadanku uu ku shaqeynayay oo dhan ba hal mar kala furfuray gudiyadii madaxa banaanaabu kala diray isagoo aan wuxu ku bedelay aan la arkay marka wuxu la soo baxay noocad moodo inuu dagaal kula jiro dawladnimada uu isagu madaxweynaha ka yahay yani sharciga adigu madaxa ka tahay hadda dubo u qaadato وأت كويسه، تجمع معها وسبب سنة يا، مركا أريمات ده وبهم ويتيران إن استجا شخصية ديسا، يلا قمة ديسي هراء أصل كهادي بلاغو نقطة، وحاكلوا ويتيري كرا جو عامه استجا وقرصان وسندف كأشياء جين، ووط ودن كله يهاي، وحي جراني سبب، لكن حقيقيا مركا سكال الله ده وحاء موقنا ياهي وإن أهلا قاب أنت وهذا النور يهين ماشي وكتشوك ونا سو تاو جارنا وحالد يحسرده بدن وإسكو هري رئيسن وأبوره ومدي له تاب تابا أي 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 دبعت تاعي هذي أمني جهان لايد هذي إذا ما ضعان لايد هذي إسكو حركة إيه إسكو هين تقبل هذا عان لايد هذي يعني دولة نمط ولا ما إن لقديكو وح مقول أو كلا ده هذا ربطه
oo inuu rajada dadka Soomaalida uu sii lumiyo waa un meelahaas anigu day waxa muuqda waa inahaas laakiin way jiri karaan qorshooyin kale oo isaga u qarsoon weyna soo bixi doona waa tahay isagu dabcan waa shakhsi madaxweynuhu qof walba oo mas'uul ahna wuxuu u baahan yahay dad la shaqeeya madaxweyne xasan waxyaabaha ka khaldamaya ma loo aanayn karaa si uun saaxiibada ku xeeran ee isaga shaqadan uu u dhiibay horta qofka mas'uulka ah sidiisaba la taliyaasha iyo hawlwadeenada uu doorto haddii aysan ahayn hadduusan ku xulan karti iyo aqoon iyo hufnaan iyo inay wax la qaban karaan oo uu ku doorto si kale isaga unbay ku soo noqonaysaa tusaale yar baa hadda ku soo qaadaya madaxweynuhu hanaankii dowladda iyo hay-adihii dowladda ee kala madaxa bannaanaa intuu isu keenay oo madaxa isu geliyey wuxuu kala soo dhex baxay hal wax oo isaga xafiiskiisa ku soo ururay baarlamaankii marka fiiriso ee aadamadooba isagu ka amar qaata ra-iisul wasaarihii marka fiiriso ra-iisul wasaaruhu waa nin daacad u ah yacni nin saas daacad uga ah in lagu aamini waayey siyaasaddii ra-iisul wasaaruhu hadda xasan madaxweyne isaga ah ra-iisul wasaaruhu ugama shaqeeyo siyaasad ugama shaqeeyo amni ugama shaqeeyo xiriir caalamiya ugama shaqeeyo wajahidda qabaa-ilka oo dee qabaa-ilkii xitaa matalayay gacan kuma hayo laakiin xasan saasuu rabaa wuxuusan se fahansanayn waxaani inay isaga maamulkiisa ka go'an tahay oo isaga dhabarjab ku tahay soo marka in uu doortay la taliyayaal ama xumaadeen habaan samaadeen eeddu maaha la taliyayaasha eeddu waxay fuulaysaa qofka hoggaanka ah ee loo dhiibay xilka isaga ayaana wixii khalad iyo saxba ay noqonaysaa inuu ka jawaabo marka xasan hay-adihii dowladda oo dhan xitaa golaha wasiirada wasiirada anigu waan arkaa wasiir kastoo aada la sheekaysataa calool xumu kuu sheegaya iyo niyad jab haddana ma hadli karo oo meeshiisa ku aamusan yahay marka waxaad moodaa markaa xitaa la taliso ku tirado ode meesha saana maad isaga tagtid maxaad ku falaysaa dabcan haddana ma ku jawaabi karaan dadku iyaga wasiiradiisiiba marka hubanti la-aanta haysataa sida marka wasiiradiisu ay hubanti la-aanta u haysato baa dowladnimadii waddanka o dhanna hubanti la-aanta ugu jirta marka xasan runtii waxaad moodaa inuu khatarna waddanka gelinayo isaguna ay ka tahay wixii dhacayaaba ha dhaceen waxaan doonaan samaynaya yacni uusan waxba xeerinay waa meelaha marka meelaha xaalka u baahan in laga fiiriyo waa tahay waxaan u imaanaynaa shirka madasha muqdisho ka furmay bishan bilowgeedii puntland somalilan iyadu marka hore waa suul fara kuma tirsana ahayd puntland dhowr shir oo horeo dhacayna mayn ka qayb gelin haddana way ka maqnayd afar maamul goboleed oo jubbaland koonfur galbeed galmudug iyo hirshabeelle ayaa shirka isugu yimid dhinaca kaletan madaxweynaha gudoomiyaha gobolka banaadir ra-iisul wasaaraha maalmo markuu socdayna waxaa soo baxday madaxweynaha jubbaland inuu miiska saaray arrimo kuwaasi oo keenay in isaga uu ku qanci waayey oo madaxweynaha xasan uu ku yidhi muddo hal sano aha oo muddo kororsi ayaan siinaya maadaama muddo xileedkoodii uu dhammaaday madaxweynaha jubbaland uu diiday saddex maamul goboleedee kaletana ay qaateen axmedna ugu dambeyn ay qasabtay inuu shirkii uka soo baxo oo u kismaaya soo u yimaado madaxweyne xasan isagu xaq ma u leeyahay ama ku qasbi karaa madax maamul goboleedyada maadaama muddo xileedkoodii uu dhammaado oo inuu doorasho ay qabsadaan ay tahay sida dastuurkooduba uu sheegayo iyo kan fadaalkaba ma ku qasbi karaa ama ma u soo jeedin karaa ama xaq ma ugu leeyahay inuu yidhaahdo muddo kororsi samaysta ilkaasow horta hawshan hadda madasha shirkeedii hadda ugu dambeeyey waxmar ku fashilmay oosan wax go-aanaana ka soo bixin anigu horta saan u arko asal ahaanba shirkii ugu horreeyey ee ay puntland ka maqnay maalintaas ayaa shimbireya heesa ay soo bilowdeen in ummadda lagaga luminayo waqti
iyo dhaqaale ana debutan maqaayid baa way xaqiiqan Puntland ee dowlad iska Soomaaliya muhiim bay u tahay waad qayb bayna ka tahay marka in la yiraahdo maba loo baahna macnaheedu muxuu yahay adeem yani su'aasha u baahan baa u baahan iswaydiin hasan marka wuxuu qaatay go'aan ah in uu konfurtiyo bartamaha Soomaaliya wixii maamul ah ka jira oo iyaga yiraahda aan isku dubarito waad wax bal aniga ii cuntamana aan ka soo saarto waad ka hasan maxamuud waxaa nimanku heshiiska iyo shirarka la galay aqoon uma laha xitaa haduu yaqaan uu iska wax uu iska indha tiraya madaxda maamul goboleedyadu iyaga laftigoodu dana ayay eegtaan waad danahooduna mar walba way ka hor imaanayaan kuwa xasan uu rabo waxa xasan muxuu rabaa xasan inuu isagu iyaga ku awoodeysto rabaa uu gacantooda wax ku googoosto iyaguna way fahansan yihiin waxay marka ula jilayaan ma maqashay seeta dhaareys waxaan ma socon doonaan laakiin maxaan hadda cadaawadiis uga kororsanayna marka dhinac kale laga fiiriyo shirka madashu wuxuu kaliya ku socday go'aano iyo fikir xasan ka imaanaya ma jirin go'aano ka imaanaya madaxda maamul goboleedyada marka sanad ka hor markii ay dhacday inuu yiri sanad jooga horta khalad weyn bay ahayd oo sharciyana in nin mas-uulihii uu yiraahdo war meesha iska jooga waxba doorashaha qaba qaniina waa nooc lagu ciyaarayo wixii yaraaya lasoo dhodhoo dan noocee uu kula madaxweynu markaas isagu dawuu cadeeyeyba wuxuu leeyahay isaga ra'yigiisu waa aan war anigu hadda inaan idin bedelo muhiimi ma ah kan keeni doonaana inuu idinka iikiin dhaamaya ma aqaan idinkaa jooga iska jooga anna inaan jooga igala shaqeeya marka waa nooca aan wada joogno aan wada joogno igala shaqeeyo soconaysa marka aan wada joogno isagu wuxuu rabaa inuu iyaga khiyaameeyo oo ay iyana waxay rabaan inay isaga khiyaameeyaan waad xaqiiqan way isku baadi maqan yihiin marka saas ku leeyahay waxa weeye iyagu waxay rabaan dawladdu ama madaxweynaha marka la doorto ee hore bilowga horeba sharciyad buu haystaa waad mindidiisu af bay leedahay so marka si mindidiisa af kale looga gabado waa in isaga durbaankiisa lala garaaco laakiin maanta markay halkan kale hada soo gaadho laba sano iyo bar mindidiisa way soo af beelaysaa way maareysataa waxba ma goyn doonto mar dhow marka hadda wixii ka dambeeya iyagaa kusoo xoogaysanaya marka hadda waxay gaadhayaan waqtigii aysan dantiisa u arag iyaga dantooda marka qaabab ay isu qaadan karayaan male arrintay marka axmed madoobe axmed sidan xogta ku hayno amade war kulli isagana lagama maqal laakiin waxaa social media ay warbaahinta soo gashay axmed isagu wuxuu doonayaa ujeedku doonaa hal ahaado inuu miiska saaray in doorasho qofii cod aan laga hadli karin oo 2026 la qabto iyadoo butan ay maqan tahay SC khaatumana miiska ay ka maqan tahay xogtaas soo gaadhay si kastaba ahaatee axmed inuu diido xaq ma ugu lahaa arinta horta axmed aniga hadda dadka inta badan say qabaan waxa laga yaabaa wax yar oo ka yara duwan inaan ka aaminsanahay axmed waqti badan buu soo joogay waxaan khabiir buu ku yahay waa ninka ugu khibrada badan ee meesha jooga wuxuu aaminsan yahay wax qabyo ahaa oo awalba Puntland ka maqan tahay inaysan miro dhal ahaanayn waad marka shirarkii afartaa ama shantaha la soo gelayayba inay waxooda shimbirayo hees ahaayeen ayuu aaminsanaa waad waxa marka uu soo baxday oo kale waqtigii ee aan ku lahaa waxay sugayeen in madaxweynaha talada haya ay mindidiisu af beelayso waqtigiina uu soo muuqday marka maqnaanshahan Puntland iyo SSC-ba waxay noqon doonaan tuulka xasan wax allaale wixii lagula heshiiyo dhan lagu buriyay
waxa la oranayaa de shirkan ma loo dhameyn intii laan bay naga maqnay iyada hal la keeno markaas ay wuxuu official noqonayaa waad xasan de taa ma ka jawaabi karo mana diidi karo qos qayb dhano wadankii kamida SSC iyo Puntland waa waa qayb ugu yaraan waa saddex meelood oo meel bay ku dhow yihiin dalkii kamida in intaas marka dhul inta la eeg la yiraahdo waa laga tagayaa oo waliba amniga oo hadii doorasho qof yaa aad noqoto Puntland waa ka dhacday SSC na wayba waxay wa dhici kartaa macal tuulo si aan cabsi iyo walwal lahayn soo marka dhulki marka muhiimka u noqon lahaa dawladda Soomaaliya baa laga tagayaa waa qodob kamid ah gorgortankooda ay Xasan uga hor imaanayaa wana gadmi karaa may way ka garjoogaan marka miiska la isugu yimaado hadii ay yiraahdaan Puntland oo maqan inay waxba ma wadi karo ee hawshan Puntland ku soo dar way ka garjoogaan waad isagu ma wuxuu oran karaa Puntland looma baahna ma wuxuu oran karaa SSC looma baahna wadanka kama mid ah ma haddu saaraha isaga qaylo wadana waxay noqonaysaa in isaga wadanka laga qabto yani sharciyadu sharciyadiisa madaxtinimada ayuu luminayaa hal taako oo dhulka Soomaaliya ah haduu inkiro laakiin Xasan Maxamed Soomaalida sheegayaa inaysan u muuqan isaga indhihiisa xamar un bay hayaan wixii xamar ka sheeya shaqadiisa ma yani waa qaabka qaab dhaqankiisa marka loo fahmo marka Ahmed nacas ma waxa haqi markan kuu sheego nin marka uu og yahay inuu mindi u soo wato mindidii aan kugu qali lahaa baad rabtaa inaad ii saxiixdo dee hadduu yeelo isaga ka doqonsan qos Xasan wuxuu rabaa inuu waqti ku gaadho uu kadibna iyaga dhan midmid uga takhaluso kadibna uu geysto dad iyaga isaga u shaqeeya oo wuxuu aaminsan yahay la aaminsan waxa dhanna waa undanaysi iyo kursiga aan joogo iyo musuq iyo dhaqaale raadin iyo maaha in dawladnimada Soomaaliya laga shaqeynayo oo wax la dhisayo waayo hadduu de Xasan dawladnimada Soomaaliya ka shaqeynayo de qaabka dawladnimada uu maamulay uma maamuleen wasaaradihii oo dhan baa dayacan amnigii baa dayacan hay'adihii dawladda oo dhan baa dhintay wadankii oo dhan musuq iyo waxa la kala tagay iyo qaraabakiil iyo wax daran marka waxaa soo dhani yani waxaa soo dhani waxay muujinayaan Xasan sidiisaba wuxuu lumiyay kalsoonidii iyo aaminkii bulshada Soomaaliyeed ku qabtay baashu meeshay ka dhimanaysaa waa halka waad hadduu maanta yiraahdo dadka Soomaaliyeed jannaan idin geynayaa laga rumaysan maayo hadduu marka yiraahdo doorashada qof ay cod baan idin qabanayaa xalaal ah idin ka rumaysan mayso soo marka Xasan credibility ama waxa la yiraahdo kalsoonidii iyo sharci ahaanshihii uu dadka ku metelayay isaga lumiyay laba sano iyo barkaas inuu ku lumiyay waad wuxuuna ku lumiyay wax kale ma ahan waa in la arkay hanaanka dawligana inuusan ka shaqeynayn inuu qaraabakiil iyo musuq iyo danaysi aysan wixiisu ka badnayn iyo inuu meesha iska joogo intaasna dadka Soomaalidu waa sawaanigii markii horena ku sheegay waxaan ku yiri Soomaalidu waa waa dad qabaa'il oo kala qoqoqoban marka dad kala qabaa'il oo kala qoqoqoban nin kale waa ku amarku taaglayn karaya waxaan malaynayaa waa nin riyoonaya waa tahay marka Ahmed baashu kama khaldan marka Ahmed waa fahmay Ahmed ma ka khaldan Xasan ujeedkiisu fahmay Xasan uu fahansan yahay markii horena uu la jilayay wuxuu la jilayay inta mindidiisu afka leedahay waxba ka hor imaan laakiin maalinta waliba hadda hal sano iyo barba wali sii dhiman san markay baashu sanad iyo wax ka yar gaadho Xasan qofka ugu liito noqonaya xitaa cid warka yeelimaysa waa tahay saddexda dowlad goboleedyada kale waxaa iyaga la sheegay inay aqbaleen muddo kordhintii Koonfur Galbeed, Hirshabeel iyo Galmudug iyagu maxay ku beddesheen in inay saddex sano hal sano oo dheeraad ah oo muddo kordhin la siiyay iyagoo madaxweynadkooda u dhamaaday kadibna sidaa sheegtay madaxweyne Xasan uu leeyahay dan ama ujeed uu leeyahay in dhawaan iyagu ka takhluso xayo waxay ku beddesheen safarsada aan arkeen maya iyagu way u faruuran yihiin dhibta Xasan yani way u nugul yihiin waayo de federaalka ciidamadoodu dhusuma rebna iyaga jooga jawharna de xamar influensigeeda iyo saameynteeda ku badan bay dhaba laftigeeda xamar saameynteedu way ku xoog badan tahay marka iyaga dagaalka tooska ee Xasan ay la gelayaan way iska barbarinayaan intii ay iska barbarin karaan ugu yaraan hadduu de la dagaalamana inuu
waxu dhimi karay u badan tahay inta hadii san waxu dhimin way isku dhig bixi karaan oo yaani kitta ahmed mudabe waxba kama sameyn karo een arintii markaa haday timar ii weydiisay lahayd een madaxweynuhu een muddo kororsi ma u sameyn karaa maamulada ahay een arintaasi waxaan hata sharci ma kala fiiriyo oo shuruucda maamulada magaaladu waxay leeyihiin dastuuriga oo xasan ogaa markii la qorayay markuu dhisayay buu ogaa oo waliba isaga waqtigiisii uu madaxweynaha ah dastuurada la wada qoro xiyaaba yar yar baa lagu korkordhiyay mooyaan ma jirin wax badan oo kale laakiin dastuurada ay waxa ku taala waqtiga xilka lahaynayo waqtiga doorashadu dhacayso dowladda marka federaalku inay dastuurada faragashato awood ahaan horta maba u leh awood ahaan ma samayn karto marka waxay ku fiican tahay inay dadkii isidayso arrinta kale marka waxay tahay dadkii musharaxiinta ahaa saddexdan maamul koonfur galbeed iyo hirshabeelle iyo galmudugba u tartamayay way huursan yihiin kuma qanacsana seeta dheerayntan laakiin haddana kor uma qaylin karaan oo waxay ka baqayaan saamayntan dowladda federaalku ay ku yeelanayso ololaha ayaa badan marka nin walba ma rabo inuu ka hor yimaado xasan marka taasi marka waxay sahlaysaa amarkii fiilada ka soo baxa ee iska jooga haye inay dhahaan inuu iyagana ka hirgalo laakiin xaqiiqiyan waa sharci ku tumasho iyo in indhaha laga rido wixii yaraa ee dhismayay aakhirkana waxay u keeni doontaa in ama qabaailkii waxaan wada dhistay ay isku kacaan markasta maratay wuxuu sharciyan ay waqtigeedii dhaafaan waxaa badanaya is-hubaynta iyo kala shakiga iyo awood wax ku kala qaadashada marka waxaan oo dhan dhib bay waxay ku tahay dowladnimada waxayna dhib ku tahay oo kale isu soo dhowaanshaha dadka soomaalida waxayna dhib ku tahay oo kale in la saadaaliyo mustaqbalka dadku iyo dalkuba meesha uu noqonayo buka waxaan oo dhan xasan waxaa moodaa inuu u badheerayo uusan danna ka lahayn laakiin dee soomaali horey baa nin baa wuxuu horey yiri dhagax cirka ka soo dhacay meesha adigu ka gasho un baan ka geli xamar buu joogaa xasan dagaal sokeeya iyo qulqulato iyo qabaa'il islaynaya intii ay soo dhacayeenna waa taagnaa uu isagu marka dee isagu hadduu marka doonayo inuu wuxuu soo taagnaa uu dib dalka ugu celiyo waa arrin kaloo u baahan in gaar looga hadlo waa tahay madaxweyne xasan shalay markii madaxweyne farmaajo uu xilka hayay mucaarad buu ahaa waxyaabuhu ku dhaliilayay mucaaradkiisu oo cabdiraxmaan shakuur ugu horreeya waxay qabaan inuu ku dhaqaaqay wixii shalay farmaajo uu ku diidanaa adiguna waxaad sheegtay waxa uu xasan doonaya inay tahay aan wada joogno oo inaan joogi la shaqeeya maamahayi uu shalay soo qaaday iyo hadalladii uu farmaajo ku dhahay waxaa ka mid ahaa inaan jooga jeclaan lahaa wuxuu tusaale usoo qaatay nin dhimanayay oo la yidhi anshahaado oo yidhi inaan joogo waan jeclaan lahaa oo uu la yidhi hebel iyo hebel baa kaa horreeye waxa weeye shahaadada qabso hebel iyo hebel baa kaa horreeye marka macnaha wuxuu lahaa madaxweynow madaxweynenimada kadib nolol baa jirta annagaa joognuu lahaa madaxweyne xasan anagu waa noolnahay ee markaas ula soco saasuu madaxweyne ku lahaa mucaaradkiisina waxay leeyihiin wixii shalay uu ku lahaa uu ku diidanaa farmaajo ama uu ku eedaynayay uu maanta isagu uu ku sugan yahay maxaa micnaha ku jira marka madaxweyne xasan wixii shalay farmaajo uu ku diidanaa isagu maanta inuu ku dhaqmayo sumcadiisata maxay ku tahay sumcadiisa maxay ku tahay arrintan horta xasan sheekh horta sumcad isagu kama shaqaynayo maanta sumcadda sideedaba qofku waa inay jirtaa wuxuun legacy ama wuxuun ammaan ah oo looga tago leeyaa war qofkani waxaasuu qabtay tan hadda farmaashada dadku hadday dowladnimadiisii la raaraadiyo dee ma aqaan kolley idinkaa la wariyaala waa laga yaabi karaa in la helo hal iyo labo la odhan karo madaxweynahaasi waxaas uu qabtay xasan markii horena uu mucaaradka ahaana aragtidiisu kursigaas un u muuqday kama fogeyn markuu xukunka yimina aragti uu la yimi ma jirin aragti rasmiyah oo dowladnimo oo uu wax ku wadaahay
maysan jirin wuxuuba way kaaday nin ku cusub siyaasadda yani sidu wax walba ugu dhex dhacay safar buu ka bixi waayay wadamo aan is arki karin buu maalin walba mid tagayay wuxuu sheegayaana waa waa adigana waa ku rabaa adigana waa ku rabaa ummaduhuna si kale isugu wada xiran yihiin Xasan horta dhibaatada uu dalka u geystay iyo tuu naftiisa u geystayba waa kuwo xajmi badan dadka Soomaalida iyo dadka siyaasadda ku jiraana waxaan umaleynayaa hadda wixii ka dambeeya inaysan ka sii aamusi doonin oo ay labada gacmood qaban doonaan waayo duruuftu iyadaaba waxay isaga u keenaysaa inuu jilbaha dhulka dhigo markaan saas ku leeyahay waxa weeye sanad iyo barka u haray oo aan wax istiraatiijiyah iyo wax qorsheyna iyo waddanka meesha u socdo iyo wax lagaga talagalo aysan meel saarayn ma wuxuu moodayaa in kursigaas iyo madaxweyne tahay iyo dadka isaga sacabinaya in ay in xukun lagu joogo saas xukun laguma joogi karo ma fahmi sama marka isaguna tala ma hayo haddii cidi la talisana kuwa la taliyaahay tala uma keenaan gaarigiisuna wuxuu ku soo dhammaan doonaa aakhirka inuu isagu isu duqeeyo marka waxyaabu isagu sheegayay de isagaaba isu sheegay laakiin ma umaleynaya inuu yahay dadka isdhegaysta way ku fiicnaan lahayd laakiin inuu isdhegaysan lahaa oo waxyaabii doodihiisii hore uu dib u raaco waayo wuxuu dhaliilayay unbuu isna dhex taagan yahay marka laakiin waxaas wax macnaha ma samaynayo qofka waxa macnaha sameeya waa ruuxdiisa iyo siduu uga naxaya dalkan burbursan kala tagsan u baahan in la isu keeno xasana taas waxaan moodaa inaysan qorshihiisaba ku jirin waa tahay waan isagoo gabaynaynaa ruur su-aalood baan ku weydiinayaa puntland ogaanshahaaga maxay tabanaysaa puntland waxay tabanaysaa waxaa laga yaabaa xasan qaabka uu siyaasadda waddanka u wajahayo inay aragtay kadibna ay kala soo dhex baxday inuusan iyada xal u ahayn waddanku waa qabaa'il stiil waxaa xoogan afkaartii qabaa'ilka iyo cuqdadii anigu taas uma doorin soomaalidu iyada waxaa buunbuunsatay puntland xasan iyo qaab fikirkiisa markay aragtay unbay waxay u aragtay siyaasadiisu inaysan soomaaliyana anfacayn iyadana anfacayn mucaaradeedu iyadu afkaar bay soo bandhigeenba waxay yidhaahdeen in wadahadalo dhaba la galaan rabnaa maqaamka caasimada wadahadal laga galo khayraadka qaybsigiisa wadahadal laga galo dastuurka iyo dhammaystirkiisa wadahadal laga galo in dadka soomaalidu isu yimaadaan ma rabna dowladdu marka waxaa la rabay dowladda Xasan Sheekh inay waxan fududayso oo dadkan isu keento laakiin dee taas maysan samayn marka ay tinkii marka meelahan anigu marka qiyaasaya waa saas waxaa kale oo jirayaan waxay tahay xasan ma fahansana madaxdan maamul goboleedyada oo uu hadda doonayo inuu kaarkiyooda iyaga xoqdo iyaga laftoodsuna aqoon u lahayn marka bal aan aragno meesha laakiin xaaladda waddanka iyo mustaqbalka waddanku anigu waxaan qabaa 4 sano ee hadda xasan uu xukunka kusoo noqday 4 sano oo dalkan iyo dowladnimadiisa ka khasaartay inay tahay anigu taasaan aaminsanaywaa tahay gabagabadii haddaa fariin ku darsanaysana aan ku siinay hadbal hadda shirkan hadda madaxweyne xasan eritari uu aaday axmed waa ka soo baxay hadday ay noqoto axmed weerarbaa sheegay inuu ku laaban doono dad suuragasho oo ku laabtaba oo laysku laabto maxaa ka soo bixi kara horta eritriya anigu laftii waxaan aaminsanahay eritriya waa saaxiib fiican oo soomaalidu abaal ku leedahay loona baahnaa in waqti hore la adeegsado lakiin de xasan isagaa shalay eritriya caayiyey
لكن ده حسن وكلامها قف كيف عيد سنة حسن إرثري وحدونا يجون يستعمله بنتي شخصية قويسي سن وحكله ودنا وما يستعمله لكن إرثري وحكي فكرة إنسان قرن صوم عليه قبل يسوي مرق سقي إرثري لفت يدو يسكب هذه مقيين من عقله وجراء مصر نواط التيمي أو سيسي بان ما تركي إنه لها وكسابير وحنا ده isbaahay si ka dhana Itoobiyaana inuu meesha ka socdo taasi waa wax kale oo isku dhex qorshan arinta ah Ahmed islaan inuu soo noqonayo in kale xitaa haduu soo noqdo ma rabo uma umaleyn inuu aqbalayo Xasan wuxuu rabaa amni kursiga ha ma sidii wuxuu ku falaya fiis hal sano khalad soo qaatay halka sano khalad ku ah marka hadda inuu yaraadana sanad kale oo khalada si qaado xasan waxaan rabo igala shaqey aan u ogyahay in ay dagaal sokeeyo iyo kharbudaad keeni doonto ahmed marraba muxuu ku falaya luu wax la isweydiin kara ahmed suurki waa u furo oo madaxweynadkiisi awl hore 4 sano ah 5 sano ka dhigay marka wax dadka qaar waxay leeyihiin ahmed isagoo heli kara 5 sano maxaa sano muddo kororsiya waa dhawaan caqabad inay ka hortabaado laga yaabo uu ku fali kara ma wax daniba ugu ma jirto mid kale ee Jubaland oo dhisan oo dastuur leh in waqtigeeda lagana yareeyo lagana kordhiyo xamar ee Jubaland lafteeda ay ku taa haddii isagu taa aqbalayna de isagay u taala mayfan waxaan istaadiyada waxa loo sameeyay in ayagu ismaamulaan qabaailka degan ay wax ku heshiyaan danahooda ku waxaystaan dastuur yar oo hoose yeeshaan ee kan federaalkana la wada yeesho wuxuu saasay yahay laakiin wixii hadii ay noqoto adigu waqtigan joog anaa iska joogo kan aan iska joogo sharciyadii dawladnimada waxaan ogaaday dadka Soomaalida horta sidoodaba sharciga waxay u haystaan wax la iska yiri sharcigu maalintaad aqbasho waa dhaar inaad saa ogtay maaha maalintaad aad madaxweyne aad noqoto waxa lagu dhaarinayaa waa maxay waa sharciga dalkan loo sameeyay inaad daacad u tahay laakiin qofku marka muxuu sameeyaa wuxuu dhaar sameeyay oo dhan banaanku ka maraya marsu wuxuu ku bedelayaa inuu san daacad u ahayn oo isaga dantiisa u daacad noqdo marka xunudoobe xitaa haduu lagu soo qanciyo inuu soo noqdo inkastoo aan isleeyahay dee wuuba tagi haddana inuu soo noqdo isagayba macna tiraysa oo aanan filayn taasi inaysan suurtagal ahayn haddana waa dhici kartaa isagoo meeshiisa jooga inuu yiraahdo waxa heshiis ay soo deega aan wax ka gorgortano laakiin inuusan ku soo noqonayn ay u badan tahay waa nooc madax qarsi ay ahayd oo xamar ka dhacay in la yiraahdo Ahmed uu soo noqonaya oo ana uu waana wax ma garanayo meeshii kulay taas ka timi maxaa ka soo bixi kara shirkada oo xaqiiqiyan inta Puntland maqan tahay shirka madasha waxba kama soo baxayaan tasaqabta aan taasan qaba waa isku daalin iyo gacma jiid aan waxba sal iyo raatoona lahayn wadankan waa in seesidiyo kumbuday madashi oo kumbuday waa inay soo timaada waa in la wada fariista waa in wadankan meel loo jeeyaa intaysan xeera iyo fandhaal kale dhicin waayo wali hal sano iyo waxba la haystaa hal sano iyo wax halka waxba lagu gaari karaa wax lagu dhisto laakiin maalinta hal sano intaasi dhamaato deni walba Xasan wuxuu oranayaa kud iyo kir waliba waxaa suurtagal ah Xasan suu wuxuu wado ee qaloocan hadduusan ka waantoobin in berri la ararko nidaamiyo iska barbar dhismaya oo dawladda kala taageeraya qahagana qariibsan in la yiraahdo dawlad kale federaal baa la dhisaya oo xarunteedu ama bay dhaban noqonaysa ama Kismaayo ama Garoowe ama meel kale kadibna ay dawladdu kala taageeraan oo dawladdan Masar iyo qaladan iyo qoladan iyo Eritrea ay qoladan taageeraan Itoobiya iyo dawladdan iyo dawladdan ay qoladan taageeraan kadibna Soomaalida mar kale la isku gumaado waxaasna waxa sabab maamul xumida Xasan
marka aad baa maasan tahay.